خلافك ودحية وزير كاسقار سين تا سوماليا يوزير دولة وزارة داسي ايام مربا مركا كسيدا بسعير كاسكسي شريريا ورقرال وصو ساري وزير دولة وزارة اسقار سين تا تكنولوجيا دا دولة دا فدرال كاه سوماليا ايا وحا لوغا هوري يميد قوان دوان كسو بحي وزير كوزارة داسي ورسحافيدة كاسو نحر كميدا سو غاري حفيس كدحي راد ياسيمبا ايا وحا وقرنا سيدتان كو وزيرك وزارة بوستة يسجار سينتا دولة فدرال كاهة سوماليا مداني عبدي عنشور حسن اوغ رئيس الوزارة حكومة فدرال كاهة سوماليا مداني حسن علي خيره مدن وزير كدي مركي ان تحجلين مدن سيي ابو شوين كا كسو بحايا شركه اسغار سينتا دولت غوبلاديدا وحان كو ورغلين يا وزير ان ان كهر ايمانيو اسلام كان ان وحبو كوغين دمان قودبدان هوس كحسن قودبداس ايا وحي غاريان كو دوا 3 وحانا كميدو كو هيئده اسغار سينتا قرن كوا هيئد قرن او ودخايسا دولت دخه يا دولت غوبلاديدا شركه اسغار سينتا يا kale bulshooyinka Soomaaliyeed waxa ayay naga sugayaan in aan qabanno howlo muhiim ah mana ka warqabay ayuu yiri wasiirka dawladda dhamaan xubnaha uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada kuwaas oo 9 xubnood isla markaana ka soo shaqeyn doona qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha isgaarsiinta dalka labo cabashadeedu waxay ku qotomtaa midna wasiir shirkadaha qaar ee ka howlgala gudaha dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo dhamaantood aan ku qotomin isla markaana u cuntimin qodobada aan kor ku soo xusay waxaana loo baahan yahay in dib loogu noqdo qodobadaasi sadex danaha hormarka iyo sidoo kale danaha dhaqaalaha gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka ah waa hormuudka wasaaradaha dawlad goboleedyada waxayna hormuud ka tahay in ay tixgeliso dhamaan cabashooyinka ka soo yeera sida darted aniga oo tixgelinaya cabashooyinkaasi waxba kama warqabo dhamaan 9 xubnood oo soo magacaabay wasiirku ayaa lagu yiri warqoolo ka soo baxay wasiir dawladda wasaaradda isgaarsiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya qoraalkan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu baaqay wasiirka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo waliba madaxweynaha inay tixgeliyaan isla markaana ay soo farageliyaan wuxuu tusaale ahaan u soo qaatay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isla markaana uu ka mas'uul yahay dhamaan waxyaabihii dalka ka dhacaya wasaaraduna taas ayay la mid tahay oo waxa ay tixgelinayaa waxay tixgelinaysaa cabashooyinka ka imaanaya wasiir wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawlad goboleedyada iyo sidoo kale shirkadaha qaar isgaarsiinta ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir dawladda xafiiskan ayaa waxaa ku saxiixnaa xiliban Cabdullaahi Bila Nuur oo ah wasiir dawladda wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya isgaarsiinta